السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومهد آدم بوتان وحن سمينا يا demonstration ير وانكو سمينا يا موديل كا سيدا الله استعماله مركي قفك ويهي administrator اما معمولي موديل إيو سيدا وكاله سيدا الله استعماله مركي قفك ويهي أرضي اما قف يوسر اح هدا وحا يدين مغدا ووبسايد موديل وليلاهدو consultancymodelcloud.com وان قليا وحنكو قليا administrator اهان وحن عشر كان كبرنا ان سيقود اهان انقو دول مرينا شاقادة قفك administrator وقبته مودل كمركة قديه يسلو بجره فرطة ايان واوينيي سببتا ان واوينيي وحي تهي وحن ربا ان فيديو مقالك اما قرالك وكصوبحو halka waxaan kaga muuqdo waa available courses waa koorsooyinka diyaar ka ah waxa hadda diyaar ah koorsada soo geyna meeshan jooga waa home baa la yiraahdaa home dashboard ka ayaa ka hooseeya calendar ba ka hooseeya private file site administration ka waa galeyna wax yar kadib baan galeyna intaanan site administration ka gelin waxaan jeclaan lahaa waxyaalo yar inaan ka hormariyo waa iska qarinaynaa site administration kaas markii aad tahay administrator oo aad soo gashid homekaaga meeshan waa meesha qofka administratorka uu uga daro koorso cusub hadduu doonayo laba koorso ayaa diyaar ah halkan xalka ganacsiga iyo suuqgeynta markii aan doonayo inaan koorso ku daro waxaan sameynayaa qaanadaasaan furayaa editorka ayaan shidanayaa turn editing on turn editing on baan leeyahay dabadeed waxaan helayaa space meel ay ku qoran tahay add a new course koorso cusub ku dar markaas ayaan ku dhufanayaa shaqada aan qabanayo waa shaqada uu qabto qofka administratorka ama macallinka isagu u isticmaalaya modelka in uu haddii alla kuuroyo arday wax ku gaarsiiyo aqoontiisa ku gaarsiiyo macalinku muxuu sameeyaa koorsu ku daraa koorsaduu diyaariyaa koorsada ayuu maamulaa uu bixiyaa arday ayuu diiwaangeliyaa intaas ayaan samaynaynaa koorsooyinka ayuu qeyb iska tirtiraa koorsooyinka ayuu qeyb cusub sameeyaa isla markaasna wuxuu maamulaa aqoon isweydaarsiga iyo forumiska ardadu ay samaynayaan walaalayaal iga raalli ahaada xoogaa qadka igu culus yeelkeedii waa ii soo baxay halkaas waxaad arkaysaan add a new course halka haddaan ku dhufto waxaan awoodaa in aan koorso cusub ku daro add a new course markaan idhaahdo oon ku dhufto click idhaahdo space buu isiinaya spacekaasoo aan ku qoranayo koorsada magaceeda koorsadan waxaa la yidhaahdaa barashada modelka ama basics of model magaca yare koorsada short name course short namekeeda waxa weeye learn model basics waxaan arkayaa halkaas waxa weeye waa show and hide koorsada ma muujinaya mase waa qarinayaa waa muujinaysaa koorsada goormay bilaabanaysa goormay dhammaanaysaa haddii alla kuuroya description hadal yaroo soo dhaweyna ayaa halkaa ku qoranayaa haddii alla kuuroya hadalkaas soo dhaweynta wuxuu doono noqon karaa mudanayaal dear all waxaan jeclaan inaan idinku soo dhaweeyo please welcome to this learn model basics course halkaasaan sameynayaa dabadeedna mahadsantiin baan leeyahay halkan waxaan awoodi karaa inaan sawir video clip ku dara haddaan doono course formatka ayaan dooranayaa course formatkayga waa maxay topics and so on waxay doontaba ha ahaatee weekly baan dooran karaa topics format dooro haddii alla kuure number of sections topicyada aad dooratay koorsada intee section baad rabtaa inay noqoto afar section toban section ilaa iyo waxaad samayn kartaa konton iyo laba section
هذا أفضل سكشن من دورتي إن واحد دوران كرتا appearance ka u yeelanayo korsadaadu oo luqadda waa dooran kartaa Soomaali waxa ka dhigi kartaa Carabi waxa ka dhigi kartaa hadii la ku runya file uploads iyo shaqooyinkaas qabanaysa save and return marka tiraahdo korsada way abuuran tahay shaqadan waa shaqo kamida shaqooyinka macallinku u qabto hada korsa abuurmayna korsa way noo jirtaa laakiin save and return ama save and display hada tiraahdo korsadaas waa abuuran tahay akhyaaray marka shaqadaas waa shaqada la yiraahdo course abuurida qofka administratorka shaqo kale u qabta oo aan ahayn course abuurid markuu koorsada abuuro oo u diyaariyo waan arki doonaa shaqo kale ayuu qabtaa bal siduu koorsada u diyaariyana aan isla fiirin waa iska xiraya editorka halkan korsadan iyo galaya korsadan waa diyaarsan tahay gudaheeda ayaan galaya mar walba aan korsada ka shaqeynayo editorka waa inuu ishidnaadaa waa tafaftir luqadda ayaan qasbay soomaali baan ka dhigtay anigu korsadan dhexdeeda wax walba soomaali bay igu qoran yihiin carabi baan ku qorin karaa I can force the language editorka ayaa ii shidan tafaftirka waa iska xiri karaa tafaftirku wuu ii xiran yahay ka soo qaad shaqada kale ee macallinku ama administratorku qabto waxay tahay inuu koorsada wax ku daro waxna ka dhimo koorsadan waxay leedahay ogeysiis tijaabo hore pretesting espresso hordhaca koorsada oo intaas ka kooban waxay leedahay calooshii koorsada oo afarta qaybood ee suuggeynta lagu baranayo oo intaasoo buu ka kooban waxay leedahay gabagabo iyo gunaani haddaba koorsadan macallinku see ku abuuray wuxuu ku abuuray koorsadan markii uu dhex taagan yahay uu doonaya wax inuu ku daro wax inuu ka dhimo waxaa muhiim ah inuu shito editorka fur tafaftirka furo ama editorka editorkii baan furtay editorka wuxuu ii saamaxayaa inaan wax ku daro waa kaa ku dar warqad ama anfac warqad ama anfac resource and activity baa laga wadaa markaan ku dhufto halkaas waxaan awoodi karaa inaan koorsadan ku daro assignment waxqabadyo ama activityaan ku dari karaa assignment big blue button chart choice database external tool feedback forum glossary liiskaasoo dheer manaafacaad ama anfac books files folder page url waxaasoo dhan baan ku dari karaa ama awooda inaan ku daro shaqadan waa shaqada ugu culus ee macallinku qabto macallinku isagoo isticmaalayo qaanadaas ku dar waxqabad iyo anfac ayuu wuxuu samaynayaa koorsadiisa wuxuu ku darayaa buugaag pages survey workshop haddii alla kuranayo files folders bages waxa weeye youtubes wata haddii alla kura sawiro quiz lessons feedback choice child big blue button big blue button waxa weye wuxuu lamid yahay wuxuu lamid yahay haddii alla kuran yahay waa online waa barnaamij online maaragtaayo discussion lagu sameeyo ama qoolis weydaarsi lagu sameeyo ama online lecture lagu bixinayo weeye oo dadkii participants oo dhan ah aad isku keenayso mar hal mar aada lecture u jeedinayso ood presentation u samaynayso big blue button baa la yidhaahdaa walaalayaal shaqadan waa shaqada ugu culus ee macallinku u qabto macallinku markuu dhammaystiray koorsada waxaa muhiima iyadana oo laga doonaya macallinku inuu qabto waa iska xirayaa tafaftirka waxaa iyadana muhiima oo laga rabaa macallinka inuu qabto markii koorsada uu diyaariyo inuu koorsada dadkii diiwaan geliyo waa shaqada saddexaadii muhiimka ah shaqadii koobaad waxaan ku sheegnay macallinku waxaa loo baahan yahay inuu koorso abuuro tallaabadii lagu abuuraya koorsada si fudud baan u dulmarnay
talaabada labaad ee macalinka laga doonayo inuu qaado waxay tahay koorsadii uu abuuray inuu u sameeyo buugaag video geliyo anfaca oo dadka wax loogu sheegayo waxa weeye geliyo buugaag warqado qaanado aqoon isweydaarsiga lagu sameeyo haddii alla kuuroon yahay meel ereyada muhiimka laga dheehdo meel imtixaanka lagu qaado oo quiz ah buugaag kala duwan bandhigyo haddii alla kuuroon yahay presentationis baad lagu upload garayn karaa oo hadda bandhigan waa presentation weye powerpoint presentation weye aan si toos u upload gareeyey haddii alla kuuroon yahay and so on. Macalinku markuu intaas sameeyo ama administratorku shaqadan qabto waxaa muhiima inuu koorsadii diiwaangelin ku sameeyo dadkii qaadan lahaa. Talaabadaas iyadana waxay ugu hirgelaysaa homekii gurigii baan ku laabanayaa, dabadeedna waxaan daaranayaa, waxaan furanayaa qaybtaas sectionkii aan iska xareeyey, sectionkaasoo ah meesha ay ii saaran yihiin ama control panelka ii saaran yihiin homeka, dashboardka, calendarka, private fileska, dabadeedna site administration baan dooranayaa. Iga raalli ahaada walaalayaal, intaanan site administrationka dooran shaqo yar ayaan ka hormarinayaa koorsadii aan ku laabto. Waxaan doonayaa inaan koorsadan dad diiwaangeliyo. Si aan koorsada u diiwaangelin kara dad waa inaan horta fasax ku qaataa koorsadii dhexdeedii baan ku jiraa, control panelkii baan shitay, ka qayb qaadashada ayaan tagayaa, waa participation ama participant weeye ka qayb qaadashadu. Waxaan idmayaa koorsada in laga qayb qaato oo aan dad diiwaangeliyo marka hore. Koorsada ayaa idanka laga helayaa. Halkaas qaanadaas ayaan furayaa, enrollment method-kan tagayaa, sian dadka u diiwaangelinayaa. Inta badan waxay u dhacdaa oo open ah self enrollment. Inta badan waxaa mubaax ah self enrollment. Manual enrollment waa la sameeyaa, laakiin Moodle version-kan cusub ee modern-ka ah inta badan self enrollment-ka ayaa mubaax ah oo qofku inuu isaga isdiiwaangeliyo. Marka hore qofku waa diiwaangelinaysaa oo emailkiisa iyo magaciisa waa qoraysaa, waa diiwaangelinaysaa. Dabadeedna Moodle-ku automated ama non-reply email buu qofkii u dirayaa, qofku isagaa isdiiwaangelinaya. Marka waxa weeye halkan ayaa inta badan markuu Moodle-ka cusub yahay halkaas ilbaa saaran, ishaas waxa waa qarsoon tahay oo ma doorna, it is not allowed, way qarsoon tahay self enrollment-iga. Dabadeed waxaad sameynaysaa adigu waa ka qaadaysaa self enrollment-igaad ogolaanaysaa, self enrollment-iga ayaad ogolaanaysaa. Kol haddaan self enrollment-iga ogolaanay, taa macnaheedu waxa weeye koorsadan waxaan ogolaaday in dad lagu diiwaangeliyo. Dabadeed waa ka tagayaa home-kan aadayaa. Maxaan qaadayaa markaan talaabadan qaadayaa? Waxay tahay dadkii baan diiwaangelinayaa, site administration-kan ku dhufanayaa. Site administration-ku wuxuu igeynayaa meel macluumaad kala duwan oo aan ka maamuli karo Moodle portal-kayga aan ka helayo. Waa kaa, halkan waa useries, waa meeshan useries-ka kala tacaamulayo. Site administration-ka horta reports and development baa yaalla, waa useries-ku waa qaanad kale, courses, grades, blogs, appearance, server. Useries-ku waa meesha aan dadka ka diiwaangelinaya ama qofkan raba aan ka tirtirayo. Browse list of users baan leeyahay, waa meesha aan kala soconaya xaaladda dadka Moodle-ka wax ku baranaya, yaa soo galay, yaa hadda ku jira, yaan weligii soo gelin. Waa kaa, sida idin muuqata halkan 33 qof ayaa diiwaan gashan, xaaladooda halkan baan kala soconaya. Ninkan 8 maalmood buu kasii maqan yahay. Ninkan waa ka xaniba koorsada oo waxa weeye waa joojiyey, waa buusgareeyey. Ninkan 8 maalmood buu kasii maqan yahay, kaas 6 maalmood buu ka maqan yahay, kan 7 iyo 10 maalmood, kan 4 maalmood buu ka maqan yahay. Haddii alla kuuroon yahay, qof walba intuu ka maqan yahay uusan koorsada soo gelin. Kan 26 ayuu kasii maqan yahay, 15 daqiiqo iyo 26 sekan. Ninkan ayaa ugu dambeeyay wax koorsada soo gala.
aniga mooyaane walaalayaal meeshaan waxaan awoodi karaa inaan qofka participantiga tirtiro macluumaadkiisa bedelo and so on sidoo kale halkan waxaa ii bannaan inaan qof cusub ku daro useriska igu celi qof cusub inaan ku daro oo liiskan ayaa ii saamaxaya halkaa yaalla iga raalli hada wax yar halkaa markaan taaganahay ee aan useris idhaahdo liiskaa dheer ee ii soo baxaya waxa accountskii weeye browse list of useris polk user action add a new user waka meeshaas halkan ayaa ka diiwaan gelinayaa qofka waxay isoo baxaysa space fara badan oo lilay username qofka u sameeye usernamekan isticmaala waa macmiil waxaan sameynayaa qofkan usernamekiisa macmiil waxaan u bixinayaa 34 generate password and notify user nan ribala email baa loo dirayaa qofka magaciisa koowaad faarax surnamekiisa xasan diiriye emailkiisa waa boosaaso at hotmail.com and gmail.com waa tusaale waxaan soo qaadanayo hide waxaadaan hadaa doonto waxaad leedahay allow ama hide baa leedahay hide my email address from anyone waa dhihi kartaa haddaad doonto waxaa ogolaanaysaa qofka emailkiisa in la arko meeshuu joogo waa boosaasa ka soo qaad haddii alo soomaaliya weeye descriptionka waxba uma baahni qofkan bicturkiisa isaga ku darsan doono haddaad doonto bicture u samayn kartaa laakiin qofka xor ka dhig bicturkiisa isagoo ha ku darsado dabadeedna waxaad leedahay create user mar haddaan create user idhaahdo waxa weeye taas waxay keenaysaa qofkii inuu liiskii dheeraa ee aan arkayno uu ka darsoomo laakiin hadda uma samaynayo shaqada ma qabanayo walaalayaal sidoo kale halkan waxaan maamuli karnaa koorsada waxaan leenahay add a new category restore course manage course and categories haddaan doono koorsooyinka meeshan waa tirtiri karaa waa meeshan ka maamulayo koorsada tirtir category cusub ku dar halkan ayaan ka maamulayaa waa kana halkan ayaan ka maamulayaa laba koorsa hadda meesha ii taallo waa suuqgeynta iyo xalka ganacsiga labada kala farqiga u dhexeeya wuxuu yahay kan waa hidden way waa hydgaraysan yahay oo haddii alla ku roon yahay waxaan ka qariyey dadka customariska ah ama meesha ku jira ma arki karaan therefore kalarkaasuu leeyahay kan laakiin waa muuqdaa waa tirtiri karaa waxbaan ka bedeli karaa waa qarin karaa and so on sidoo kale walaalayaal meeshan shaqooyinka aan qaban karo waa fara badan yihiin markaan administrator ahay oo site administrationka aan soo galo waxa weeye blognis waan maamuli karaa oo waxaan samayn karaa moodle activity-ga halkan waxaan dooran karaa BDF-yada nooca fayliska aan ogolahay in la upload gareeyo antivirus blogins administration tooliska haddii alla kuroon yahay blogiskaygu see noqonayaan iyo inta qeybooda noqonayaan and so on shaqo course formatkayga halkan ayaan ka habeenayaa data formatka document converteriska enrolmentiga ku dheeda halkan ayaan ka maamulayaa oo waxa weeye ama aan ka fasaxaya ama aan ka ogolaanaya tusaale ahaan manual enrolmentis hadda waxa weeye manual enrolmentis lama ogola waa kana manual enrolmentiga waxa weeye wuxuu ogolaanayaa userka in lagu diiwaangeliyo the manual enrolment blogins allows users to be enrolled manually via a link in the course administration site by a user with appropriate permissions such as tutor the blogging should normally be enabled halkan ayaan enabling ka samayn karaa marka walaalayaal enabling halkan ayaan enable ka dhigi karaa oon ogolaanshaha ka keeni karaa
already this was enabled. This was enabled. marka waxba ka bedeli maayo mar haddii enabled tahay waa ka tagaya. walaalayaal, shaqada aan qabanayo grades halkaan ka maamulaya gradeska general grades reportingiska halkaan waxaan ka maamulaya appearancegiiba halkaan ka maamulaya xataa logada blogiska navigationka model docs and so on courseska xataa day server halkaan aan iyada ku dheeda xataa serverada ka maamulaya walaalayaal casharkan intaasaan kusoo gabagabaynayaa waxaan ka hadalnay homekeenimaan tegayna waxaan ka hadalnay saddex qaybood oo haddii alla kuu run yahay uu macalinku qabto saddexdaasoo ah kow koorso abuurid labo koorso dhisid saddex diiwaangelinta dadka macaamisha ama ardayda hadda waxaan u galayaa qaybta ardayga ardayga muxuu u baahan yahay ardayga wuxuu u baahan yahay markii la siiyo waa ka baxayaa markii la siiyo ardaga wax loo yaqaano username kasoo qaad ardaygan waxaa la siiyey usernamekan macmiil iyo password baa la siiyey waxaa loo baahan yahay inuu isticmaalo usernamekiisa iyo passwordkiisa dabadeedna soo galo isla markaana linkiga ama yuralka yaqaano yuralka ayuu googlaha saaraya uu ku dhufanayaa waxa u soo baxaya bejkii passwordkiisii iyo wuxuu gelinayaa ninkan waxaa la yidhaha cali botan cali wuxuu soo galay koorsadii xaggee aadayaa haddaba side homekiisuu aadaya halkaas ku dhufanayaa si koorsadii uu arko side homeka ku dhufanayaa wuxuu tegayaa haddaba koorsadii videogan waa soo dhoweyn koorsada available course waa suuqgeynta ku dhufo gal mudane macmiil soo dhowow iyo koorsadii buu ku dhex jiraa number one markaad koorso soo gasho ardayga maxaa looga baahanya waxaa looga baahanya inuu ogeysiiska abaaro meel kale ha aadin maxaa meesha yaalla horta weye ogeysiinta waa meesha lagala soconaya casharka noociisa inta qeybood inta maalmoodu soconayo yah and so on koorsadan saddex ogeysiin bay leedahay ka koowaad akhri ku dhufo maxaa la sheegayaa akhri ogeysiiskan waad akhriso ogeysiiskan haye ka laabo ogeysiiska ku-xiga akhri dhaqankan waa dhaqanka wanaagsan ee laga raba ardayga wax ku baranaya moodelka ogeysiinta waa meeshuu kala soconaya koorsada iyo qeybaheeda kala duwan iyo waxa ay tahay inuu akhriyo aan soo on akhri ogeysiintan waxbaa ka faa'iideysaa aan soo on markaad akhriso dhammaysato ka bax haye calooshii koorsada gal haddii alla kuu rayo waa kaa adiga waxa weeye wax fasaxa uma lihid waxna ma bedeli kartid markaad user tahay waa ka bixi kartaa meeshaas qaanada waxaa kuu taalla inaad koorsada ka baxdo iga bixi aniga isqoritaanka isku jirka ama isku labka suuqgeynta koorsadan aan ka baxay waa ka baxayaa wey xor buu qofka u yahay tijaabada hore ka shaqey step step isbarashada gal dadka isbar isbarashada waa forum waa meel dadka laysku baro isbar dadkan oo dhan koorsada ayay ka qayb galanayaan qof walbo isa sheegay hebel hebel baa la yidhaahdaa dadkan oo dhan waa isbareen add a new discussion topic deh ku dhufa add a new discussion topic dabadeedna waxaad tidhaahdaa mataqaanaayo waxaad tidhaahdaa subjectiga waxaad leedahay assalaamu calaykum calaykum dabadeedna aniga waxaan ahay hebel hebel halkaa ku qor hebel hebel baa la yidhaha halkaasaa la yidhahdaa markaad dhammaysato qoraalkaa markaad dhammaysato hoos u deg waxaad tidhahda dabadeed posti to forum hadda waa ka noqonaynaa waxba ma posti garaynayno walaalayaal dhaqanka wanaagsan ee ardayga looga baahan yahay waxay tahay inuu laasimo kow markuu wax akhriyo aqoon isweydaarsiga buuggan akhri
أقول سويدرسي كجل وأقول سويدرسي كوا ميل أما ده أما سؤالها أتقبت أتكوي ديني سيد معلم كي يدك كذا كسر قيم قال إياه أما وحوي أما وحوي عاد مارك تايو أدق سؤالك ويدين كرتين أما سؤال النبوة يدي ولا يراه لا أما جوابه سؤال لك هنا جواب تيربه أما أقول سويدرسي كقيم قالوا واحد مفيد ضدك وشيء ولا ليال إن قيب تام أو أن أقول الله إنه سيدا أرضه أو استعمال كرمود الك إن هم بنسجسوا قبل قبل سنين بوجا أخري بوجا قل بوجا ساسو كلا أقول سو كل فني سا بوجا هدي على كورن يو كوسا بحياة كان أخري هل كان سكسو عني سفلارتاس كان أخري واد أخري سي بيج خوسو دك أخري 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 هدي وحلا داوني يو كتشر داو مركات لما يسطو هدي على كورن فلار باتشرت أنت بدن كهجيسة أما تيبل أوف كونتاكت تيجوا كاس كان هذا أخري نسا كان كل فو هدي كله واحد سمي سا إن هل كان كسو فلارتا كان دا فلارت أسكت دقاق بيتك كراتك تي أخري مركا أخري صو فلارت أسكت دقاق بيتك كلكو جينيسا إلا بيتك وجودن بيا أتكتو أو فلارت أس أي كر أدو تصارع هم بيتك وجودن بيا مركا أتجنو فلارت كر بي أديسا مال مال دب أديسا مال مينيس هو بيتك وجودن بيا واقع فلارت كر بي أدي هذا دي بوصل نقول كرتام وين هرو ما سعون كرتيد بوجان قفك أين أرضك أمركو أخري واحد لو جبه هني هاي صلا أبو ولا الأرض يو صلا أبو أكون سويدرسي كإمو أما سؤالنا ويدي أما واحد وي سؤالنا لو ويدي كجواب لبلا أبو كفر أنت لبلا أسبا وقت سمين كرتا أو كفر أنت and add a new discussion to be بالله ده هاي أما ولا كسؤال وكاني بكجواب يسا صراحة نين كان سؤال بنسوي ويدي waxaa la yiraahdaa walaalkeen maxamed maxamuud oo yusuf baa la yiraahdaa wuxuu yiri waa ka faa'iideysanaya casharadan qiimaha badan marka imtixaanka goormuu noqonayaa ugu dambeeya walaalkeen wuxuu la weydiiyay deadline-ka imtixaanka waa u jawaabaynaa waxaan leenahay koorsada xilliga ay ku egtahay waan u sheegayaa anigu walaal mahad sanid waxaan ku sheegayaa in ay koorsadani dhammaanayso labaatan iyo shanta say soddonka bishaan لكن مر لبعض أيه بلاوا نيسا وكوح عصب أيه سو قليسو هداك ربطو مر لبعض واد قلي كرتا مر لبعض واد ديغان كرتا تجابد أقول دم بيسا وحلقة قاضية لواتني اللحظة الشام عن سكيب هوبية وحان قري walaal waxaan ku sheegay inay koorsadani dhamaanayso soddonka bishaan laakiin mar labaad ayay bilaabanaysaa oo koox cusub ayaa soo galayso haddaad rabto mar labaad waa dhigan kartaa tijaabada ugu dambeysa waxaa laga qaadayaa 26 bishaan qalaas waxaan posti to forum walaalkay u jawaabayaa walaalkay jawaab baan siiyay jawaabtii wuu akhrisanayaa markuu soo galo marku soo galo laakiin hadda ma rabo inuu jawaabtan arko.
mudane yar iyo mar weyn waxaan ku soo koobayaa casharkii labada qaybood dhanka administratorka iyo dhanka ardayga ka koobnaa intaasaan ku soo gabagabaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi walbarakaatu